marka goboladii darjooyinka ay waxa ka helaan percentage isku mid ah oo 6% ah marka macnaheedu lama oran karo waxa marka la oran karo waa loo kala sadduriyay marka degmada Gabiley iyo degmada Berbera kab ka badan la siiyo 6% ga ayaa la oran kara kab ka badan bay dawladda dhaxsiisa labada degmo muddooyinkii ugu danbeeyay Soomaaliland waxaa ka taagnaa khilaaf ku aadan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee xeer lambar 32 kaasoo mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ay mooshin ka keeneen golaha wakiilada Soomaaliland iyagoo oona ku doodaya in xeerkaasi degmooyin gaar ah uu bursimo u siinayo halka kuwa kalena uu ka qaaday xaqi ay ku lahaayeen haddaba arintaasi waxaan wax ka weydiin doonaa garyaqan Cabdirasaaq Saabir bal xeerkani maxaa u yahay dooda se mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay kaga soo horjeedaan xeerkan muxuu yahay waxaan doonayaa inaan iftiimiyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 32/2019 xeerkaasi ujeedooyin ayuu leeyahay oo ku saleysan yahay ujeedooyinka xeerkaasi ku saleysan yahay waxaa ka mid ah in cashuurta dowladda la ilaaliyo oo lagu xafido waxa kale oo xeerkaasi jideeyay in cashuurta goobta ay ka baxayso iyo goobta wax ka soo gelayaan lagu cashuuro oo faa'iido runtii dowladda ugu jirta oo marka laba maxayda meesha ay wax ka soo gelayaan meesha wax ka baxayaan laga cashuuraa runtii dowladda faa'iido weyn baa ugu jirta oo cashuurta wax ilaalis misa oo u xafid misa sidoo kale maxayda waxa jirta oo faa'iido ugu jirta ganacsatada oo haddii la yiraahdo gobol kasta laga cashuuro ama degmo magaalo kasta gaadhigu marayo ama badeecadu ay marayso transitka oo ka gudbida lagu cashuuro taasi waxay noqonaysaa caqabad bay ku noqonaysaa waxa kale ku noqonaysaa ganacsiga carqalad iyo maxay ahayd dhibaato ayay ku keenaysaa marka xeerkan wuxuu u fideeyay in aan dhibaato ku imaan ganacsiga dalka oo meesha wax ka baxayaan lagu cashuuro meesha wax ka soo galayaan lagu cashuuro marka waxay taasi marka culays ka qaaday ganacsatada sidoo kale dawladdu bay faa'iido u yahay xeerku iyo haddii gobol kasta la yiraahdo meesha laga soo galo oo lagu cashuuro taasina runtii waxa lumaya maxay ahayd cashuur baa lumaya contrabandki baa badanaya ayaa cashuur badan baa dawladdu ka lumaya dawladdeenuna waxaan ognahay in wax soo saar badan aanay lahayn oo aanay wax soo saar ku tirsanayn laakiin waxa ku tirsan tahay ay tahay cashuuraha ay dalka ka qaadayso oo ah financialka taas ayay ummadda wax ugu qabataa oo maxay ahayd ay adeegyada ku bixisaa marka xeerkaasi marka wuxuu ilaaliyay in cashuurta dawladdu la xafido oo meesha wax ka baxayaan iyo meesha ay ka soo gelayaan lagu ilaaliyo sidoo kalena ganacsigii dhibaato aanay ku keenin oo maxay ahayd tusaale haddii saddex degmo uu soo maray lagu cashuuro dee dhibaato ku tahay ganacsadihii Cabdirasaaq Saabir inta badan dooddu waxay ka taagan tahay kabka 110 ay dowladda dhex ku celinayso degmooyinka Gabiley iyo Berbera iyagu maxay yihiin horta kabka ay dowladda dhex ku celiso degmooyinka xeerku wuxuu isticmaalayaa jamac ahaan buu isticmaalaya degmooyin buu isticmaalayaa ma isticmaalayo laba degmo oo keliya sida degmada Berbera iyo degmada Gabiley xeerka waxa uu si cad uga hadlayaa kabka qodobka 98-aad ee xeerka nidaamka qodobka 98-aad ee xeer number 3/2019 ayaa si cad uga hadlaya wuxuuna sheegayaa in degmooyinku ay ku leeyihiin maxay ahayd 12.5% miisaaniyadda qaranka lagaga kabayo marka kabkaasi wuxuu ku qaybiyay darajooyinka degmooyinka ku qaybiyay darajooyinka degmooyinka uu ku qaybiyay may kala sud bursadaan may waxba is dheer yihiin taas haddii aan sheegno maxay xeerku waxba ismu dheerisiin tusaale ahaan 12.5% wuxuu u qaybiyay degmooyinka Soomaaliland oo dhan degmooyinkii marka wuxuu kala qaaday darajooyin baad lagu sii kala qaybiyay darajada A darajada B darajada C darajada D 12.5% darajada A waxa ka heshay 6% ayay keenay degmooyinka darajada A oo dhan oo ah 6 degmo darajada A ah oo degmada gobolka Muroodajeex unbaa ah 2 degmo A degmada Hargeysa iyo degmada Gabiley dhammaan marka 7 degmooyin ee A-da ah wuxuu siiyay 6% degmooyinka darajada B 12.5% waxa ka helay 3% degmooyinka darajada C waxa ka helay 12.5% degmooyinka darajada D waxa ka helay 1.5%
sidaas ayuu xeer kugu qaybiyay marka xeerku kabka miisaaniyadda dawladda ay siisaa gobolna uu musadburin gobolna uu maxayday umu eexan gobolna kama reebin marka goboladii darjooyinka ee waxay ka helaan percentage isku mid ah oo 6% ah marka macnaheeda lama odhan karo waxa marka la odhan karaa waa loo kala sadburiyey marka degmada gabiley iyo degmada berbera kabka badan la siiyo 6% ayaa la odhan karaa kabka badan bay dawladda dhex siisaa labada degmo marka doodaasina waa dood aan ku salaysanayn xaqiiqo aan maxayday runa ku salaysanayn xeerku marka degmooyinka kabka la siinayo ee darajada ee midna uma sadburin ee uu sameey equal ayuu ka dhigay mid walba 6% ayuu ka siiyey cabdirsaaq saabir haddaa doodan ay ku doodayaan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay leeyihiin labadaasi degmo ee gibiley iyo berbera waa looga sadburiyey degmooyinka kale ee dalka ee la siman ka darajahan arrintaasi meena adigaba ku muuqanin arrintaasi xeerkaaba caddeeyo wax laga sadburiyey ma jirto oo kabki way ka siman yihiin waxay ka helaan percentage ka mid oo 6% sidii uu darajooyinka ugu qaybiyey xeerkuna darajooyin buu ku qaybiyey laakiinse waxay sidoo kale qalad ka sheegeen muxuu ahaa maxay 10% dawladda loo qabto 10% runtii dawladda loo qabtaa laba gobol oo laba degmo oo keliya sida gabiley iyo berbera oo keliya 10% dawladdu ma siiso oo kuwa kale kama reebin oo xeerku kama reebin dhammaan degmooyinku 10% ayay helayaan marka xeerku degmada gabiley iyo degmada berbera 10% labadooda keliya koota ugu muxirin manu siin dhammaan way kala sameeyeen oo wuxuu isticmaalayaa xeerku waa degmooyin waa jamac degmo kasta 10% ayaa xaq u leedahay laakiin waxaa lagu kala tagay waa istaraatiijiga iyo marinka uu ku yaalo degmada ay ku taalo marka degmadaasi ay ku taalaa dawladdu waxay u qabataa waxa iska leh dakhliga degmada iska leh oo dawladdu u qabataa 10% baan kaga celisaa marka haddii gobolka kale maxayday customkiisa aanay wax badan ka dhacayn oo inta yar kaga dhacdo ma 10% laga celinayaa macnaheedu marka ma aha waa loo sadburiyey ama waa lafday waxa lagu kala tagay waa istaraatiijiga uu deegaanka ku yaalo marka waxa weeye dhulkuna dee marin iyo istaraatiiji ku kala horeeya oo way ku kala horeeyaan dhulka qaar waa qarfo waa lama degaan qaarkood waxba istaraatiiji kuma dhacayaan marka dhulkii degmooyinka sidaa ku dhaca dee lagama sadburiye dee maxayday istaraatiijiga aynu ku oolin baa lagaga batay degmooyinka kab 10% ka hela muxuu ahaa waa ugu badan waxa weeye waa berbera iyo gabiley sidii la doonayay iyagana ugama helaan marka laakiin maxay ahayd 10%-gaas wax koota lagu xil labadooda maaha waa wax ay ku dheeraadeen marinka iyo istaraatiijiyada ku yaalaan ayay kaga dakhli bateen degmooyinkii kale xagga horumarka maadaama oo dib loogu celinayo labadaasi degmo ma ka muuqdaan horumarka imika degmada berbero kale arrimaha bulshada way ku lidataa caafimaadka waxbarashada maxay ahayd way ku lidataa gabiile saasi leeg horumarka ma aha kamay gaarin odee adu waxaa jira systemkii maganaasa ayaa yar qaldan marka maxay ahayday sidii la doonayay ugama muuqato marka ma la oran karaa 10%-gaasiba meel kale ayaa u maraayo bulshadii loogu tala galay ee deegaanadaasi ku dhaqnaa wax faa'iidaha ama natiijo ay ka gaadhin haba yaraasee waa su'aal fiican 10%-ga ay berbera iyo gabiley ay ka helaan waxay ku xidhan tahay maamulkooga maayorkooga iyo madaxdooda madaxdooda hadday si transparent iyo hufnaana ay gobolkii wax ugu qabtaan runtu way ka muuqanaysaa laakiin haddii sifadii loogu talagalay aan waxba loogu qaban dee waa maamul xumay ka mid tahay marka maamulka inay iska bedelaan oo ay maamul fiican helaan ayaa fiican marka oo 10% uu ka muuqan lahaa xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga ee CBA TV hargeysa kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo $100 oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah
kushuba $3 oo hel 8 GB oo data ah kushuba $5 oo hel 25 GB oo data ah kushuba $10 oo hel 50 GB oo data ah kushuba $15 oo hel 130 GB oo data ah kushuba $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac $ xidig 88 shan afargeys ama shilinka xidig 22 shan afargeys ka faa'iideeyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telesom tayawa Telesom